kaga dal dagaalo dhimasho iyo dhaawac dhaliyay oo maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa shir jaraa'id ugu hadlay amurta dagaalkaas taliyaha saldhiga ciidanka booliska degmada Jawhar Maxamed Siyaad Canjeex waxa uuna sheegay in macbiisleedii shalay weerarka ku soo qaaday Jawhar ahaayeen kuwa dhibaateynaya shacabka degan deegaanka isla markaasina ay aqbali doonin in ay sii wadaan dhibaateynta talaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan waa sida uu hadalku u dhigay taliyaha saldhiga degmada Jawhar Maxamed Siyaad Canjeex niman waxaa jira tuuga oo aan soo qabanay maalmo dhaweeyto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacab intaba dhibaateeyay oo magafaac waxay sameeyaan dadka waxay ku sameeyaan yacni maaragtay bac ay ku shiilaan waxay ku sameeyaan waa jirdilaan waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan haddii aysan hayn akoonka furay leeyihiin fiisiga furay leeyihiin akoonka furay leeyihiin intaas markay ka waayaan waxay sameynayaan cidoodii ciddaad wacay leeyihiin cidda markay wacdo cidda markay wacaan markaas kabacdi iidoo laga ooyinsii yahay oo laga qaylisaa lacagta loo tuura waa magafayaal maahan qabiil maahan macawisley macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo nimankan maahan macawisley waa shufto shufto waaye shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan idin male waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jawhar oo fursadan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadka shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraya raashinka u qaadaya dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga diga inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan cid allaale cid shufta ee wada gasho ama uma dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska ee maxkamadda waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysanay maxkamadda hortaaga waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xidhan oo bilow qoreen waxaan idin sheegaa cid allaale cid isku daydaaho inay yacni maaragtay amnigan iyo ummaddan yacni maaragtay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqalaysane tallaabo ayaan ka qaadin haddana ciidamada qalabka sida maamulka gobolka stateka dhammaanteen waa u midoobeynaa waana iska dhicinaynaa waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugada soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidya oo shalay ciidamadeena laayay oo qayb kamida dilay ah xiran waad aragteen inuu maleyhaa soo dhaawaca haddana istaalan geyn doona haddoo la yidhaha insha allahu waana maaragtay tilaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale cid isku daydo waana kuwaana qoryihin waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay marka saa darteed waxaan leenaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii falkaas tuuganimo ku jirtana ka waan tuugdo ciddii aan kusoo qabanay tilaabo ayaan ka qaadinaa shacabka gaadiidleyda iyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan gobolka shabeelle gaar ahaan degmada Jawhar waxaan leenahay ina soo ogeysiiyo tilaaban ka qaadina meel alaamayda ku baartaan waa soo qabanayna waana soo xirina doonaa insha allah aad uu mahadsantiin xiriir aan la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha macwiisleydii shalay dagaalka kula gashay ciidanka dowladda gudaha magaalada Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo aan la xiriirna ayaana inoo suuragelin waxaase xusid mudan in ay hadda jirto waanwaan la xiriirta baajinta dhiig hor leh oo ku dhex daata dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa macbiisleeda oo u hubaysan difaacyada danaha reerkooda. Sahre Cabdi Xuseen, warbaahinta City, Jawhar.